dawladda wadanka Turkiga ayaa maanta waxa ay furtay xuduud ay la leedahay wadanka Greece iyadoo maanta ay aad ugu qulqulayaan halkaasii qaxootiga Suuriyaanka ee wadankaasi ku nool. Haddaba waxa qadka taleefanka wadanka Turkiga si toosa uga jira wariye Usmaan Yuusuf Barkhadle oo ah wariye madax banaan oo halkaasii ku nool. Waxaad faahfaahin naga siisaa Usmaan, xaalka maanta waa sidee maadaama dawladda Turkiga ay sheegtay in ay furtay xuduudda wadanka Greece ay la leedahay? Niyowaad waa maadsan tahay. Horta qaxootigan la fataxay waxay ahaayeen qaxooti wadanka maaragtay joogay inay marka hore ay tahriibaan oo ay dawladdu maaragtay Turkigu ay hayday oo ay gacanta ku haysay hawo ugu badnaadaan qaxootigan maaragtay dalka Syria. Xalay marka ay ku dhawaaqday dawladda Turkiga inay maaragtay jartay gabi ahaanba inay maaragtay furtay xuduudihii ay la lahayd maaragtay Yurub, gabi ahaanba waxaa yaacay dadkii maaragtay qaxootiga ahaa ee halkaas ku sugnaa. Waxaana ka mid ahaa dadka qaxootiga Soomaali ayagu marka hore wadanka u joogay inay tahriibaan oo ay galaan wadamada Yurub, kuna adkaatay maadaama ay ciidamadu dalka Turkiga ay fadhiyaan xuduudaha isla markaana ay soo celinayaan Soomaalida halkaas ku socdaalayso iyo qaxootiga kaleba oo maaragtay galaya qaaradda Yurub. Iyo laba qayboodba dadku waa ay maraan. Qaybta koowaad waa qayb la lugeeyo oo ay dadku waxay si toosta u tagayaan caasimadda Greece ee Athens, halkaas maaragtay dadku ay si toosa u tagayaan, halka kuwa kaleetana ay tagayaan jasiirado ay maaragtay leedahay dalka Greece, iyaguna sugaya muddo lix bilood kadibna la siiyo maaragtay baasaboorro dadna ay u sii gudbaan qaaradda Yurub. Hadda markaad fiirisid, dad badan oo Soomaali ayaa waxay ku nool yihiin wadanka Turkiga, marka iyagu qayb ma ka yihiin dadkan Siriyaanka ee qaxootiga ku ah wadanka Turkiga, iyagu laftigooda u sii gudbaya wadanka Greece? Aad u weyn. Haa, hadda waxaan joogaa meel la yiraahdo Kasalay ee isugu timaada Soomaalida. Halkaas aad ku arkayso Soomaali aad u fara badan oo iyagu waa wata boorsooyin, hambaagyo, isla markaana u baxaya maaragtay Istanbul si halkaasi. Sidoo kaleeto waxaa jira kuwa iyaguna maraya qeybta badda oo iyaguna raba inay galaan maaragtay jasiiradahan ay leedahay Greece ay maasho, markaana ay rabaan halkaasi inay muddo fadhiyaan dana maaragtay baasaboorka qaataan. Marka Soomaalida aad bay u badan jawiga maanta Turkiga iyo Ankaraba waxa tahay safara ummaddu maaragtay wada boorsooyin bay sitaan Soomaali walaad maaragtay iyo wadamada kaleetaba maaragtay wadankan u yimaaday inay wadamada Yurub ay ku hayaamaan. Marka wadanka maanta jawi wuxuu leeyahay maaragtay socdaala oo safara, qof kasta boorsahan baagu maaragtay boorku sitaa. Marka rajooyin noocee ayay Soomaalidu ka qabaan inay gaaraan wadamada Yurub, maadaama wadanka Ingiriisku uu sheegay inuu ka baxay intiisa kale Yurub? Yow, rajo fiican bay ka qabaan. 2015-kii saan oo kale baa wadanka dalkan Turkiga uu sameeyey maaragtay qaxootigii ugu badnaa ee Yurubna waaga ayay galeen Yurub. Waxaa markaasi cabasho muujisay dahan maaragtay Yurub inay Turkiga xirto xuduudaheeda, isla markaana maaragtay laga joojiyo qaxootiga faraha badan ee halkaasi maaragtay soo hayaamaya. Fara badan waa kii ka dambeeya dadku dhuumashaal bay ku galayeen iyo qabsoodi, iyadoona qofkii laga qaadanayo haddii uu galayo wadamada Yurub ama Greece uu sii tallaabayo lacag gaaraysa 2,500 ilaa 3,000. Laakiin hadda qofku wuxuu qaadanayaa keliya lacag $100 ah uu jidma karto, danna wuxuu maaragtay si toosa u galayaa maaragtay Greece.